yana ha guuleyst dad siyaasad hamad siyaasadeed ummad aan lahayni meel ma gaari karayst marka haddii aynu nahay ree boorame iyo ree awdal xisbiga kulmiya marti kuma lihiin waynu leenahay waan yeelan doonaa mustaqbalka soo socda iyo maantaba taana inaynu ogaano wey cabdiraxmaan cabdillaahi saylici waa qof edeb badan oo akhlaaq badan horta waa kow dadka siyaasiyiintana adduunyada anba halkana noqotanba adduunyada maraykan iyo meelba ha noqoteen siyaasiyiintana akhlaaqdu intooda badan way ku yartahay laakiin isaga akhlaaqdu aad ayay ugu badan tahay talabaad ee aan ku raacay cabdiraxmaan waxa weeye waa qof qalbigiisu goor walba uu qoyan yahay qalbi dhagax maaha qof qalbigiisu adag yahay maaha waxaan uga digayaa oo aan leeyahay war nabadgelyadu waa qaali nabadgelyadu waa qaali haddaa doonaysaan sooma doonaysaan aad guulaysataan sooma doonaysaan aad guulaysataan nabadgelyada ilaaliya ilaaliya nabadgelyada markaad dariiqyada maraysaan si wanaagsan oo asluub leh u mara waxaanu leenahay rabshada inaga ilaaliya aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xalkii islaanta $50 lagaga keeni jiray dhakhtarka maanta waxaa lagu keenaa $2,000 waxaad ogtihiin jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama sida loogu raaxaysanayo waar ma waxaynu taageernaa waxqabadka mise beenta waxqabadkaynu taageeraynaa xaqiiqda markaynu ku hadlayno waxaa la yidhi mila dhul yaala mila geed saara looma dhaafo doorasho warkayn baad oo doorasho waa dan waxaad kala dooranaysaan waa dantii waa dantii gobolka waa dantii shacabka waa dantii qaranka yaa ina wadi kara oo dalkan gaadhsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horeysa tijaabo cusub ma baahnin waxaanu haynaa hawlkar waxaynu haynaa waaye arag waxaynu haynaa musharixiin hayin ah oo dalkan dib u dhiskiisii iyo nabadayntiisii iyo horumarkiisaba qayb weyn ka qaatay injineer cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici sooma dooranayno xisbiga kulmiya sooma dooranayno xisbiga kulmiya ilaahay ha guuleeyo musharixiinteena maxamed ismaaciil sabatar madaxweynuhu ordayey jamaal cali xuseen madaxweynuhu ordayey kijaadhe madaxweynuhu ordayey cabdicasiis maxamed soomaali ku-xigeen madaxweynuhu ordayey cabdirashiid xasan matar madaxweyne ku-xigeen buu ahaa axmed muumisaad madaxweyne ku-xigeen buu ordayey intayadiiba masayrkayga waxa ku aaminay cabdiraxmaan saylici iyo muuse biixi cabdi waanu ku aaminay ragga maanta iyaga la tartamayaa ragga maanta la tartamayaa waxay wataan baasaboore ajaaniba haddii ay kursiga waayeenna way naga tegayaan walaalayaal marka waa inaynu taa ku qiimaynaa walaalayaal ma waxaad dooranaysiin walaalayaal ma waxaad dooranaysiin ma waxaad dooranaysiin ninka maalintii golaha wakiilada maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay ma ninkii reer awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin waxay naga mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga kulmiye ee aad waqtigiina uurteen waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalayaal waxaad doorateen xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga guusha aad iyo aad waa naga mahad celinayaa maanta si weyn baad u muujisay dareenkiinna sidaasaan ka sii xoojinaynaa hadafkeenna siyaasigiina waxa weeyaan in xisbiga kulmiye guulaysto musharixiinta xisbiga kulmiyena ay guulaystaan innagana maslaxaddeenna iyo danteenna ayaa ku jirta maalintii xisbiga kulmiye talada qabtay ayaa jiiddaasi nabad laga helay anaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici iyo murashaxa madaxweynaha muuse biixi sow sidaa ma aha guulaysta waxaa inoo ballana inaynu muujinno dareenkeenna oo aynu taageerno xusbigeenna kulmiye allahu akbar allahu akbar allahu akbar ni sheegaya waxa anugu ku dhaqmi doonaa waka waa laynii akhrii doonaa waa laynii dhan doonaa wax badan baa inoo haray maalimo badan baa inoo haray sidaad noo soo sarifteen allah inii sharifo waxaan idinka rabnaa maalinta foodkana sidaayo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiina ku ridaan waa inila joognaa barashada beeraha inaan gelinay dadaal la gelinay waxa barashadii waad ogeedeen bilaash ka dhignay
xaruun badan awood u lahayn iskuulada gasho maanta inay iskuulada galeen maanta ay dugsiyadii hoose ay shan jeer laabeen taasina ay keentay dadaalka la geliyay waxbarashada waxaan ku guulaysanay in caafimaadka la dhaadhiciyo oo ilaa heer tuulo la gaadhsiiyo oo maanta dhammaan soomaaliland degmo iyo gobol iyo tuulo dhammaantood oo ka furan yihiin adeegyada caafimaadka ee la dhaahdo ama MCH ama Helsibos markii koowaad muddadii soomaaliland jirtay waxaan ka dhisnay gobolka awdal magaalada Boorama 225 guri oo danyarta loo dhisay waxaanu samaynay wadada isku xidhaysay Kalabayd iyo Boorama oo dhowr 4 kilomitir ah oo sahashay noloshii iyo dhaqaale kor u qaaday sameeyay waxay soomaalidu tiraahdaa wiilad horow dhashay iyada horow tiriba dib u ku anfaca anuu maanta halkaan taagnaa 7 sano ka hor waxaan reer Boorama inii ballan qaaday inaan magaalada Boorama haddaan doorataan 7 kilomitir in ka badan oo laami ina ka samayn doona yaa inii ballan qaaday maanta shantii sano aan ballan qaaday 7 sanaan joognay sidaa guddoomiyaha degmadu inii sheegay waxaan sameeyay 8 kilomitir oo laami ah oo fududaysay isku socodkii magaalada oo maanta umusha laga soo qaaday qorgaab laga soo qaaday ay nus dollar loo keenayo dhaktarka weyn ee Boorama ayaashii dhaqaale intay noo dhiman inay sii xoojino oo wadadii weynayd ee nolosheena wax ka taraysay ee nolosheena wax ka bedelaysay ee Boorama la yucado in iyadana 5 sano soo socota insha allah aan dambeyna kuyan ku bala qaado arrimaha qodobka ugu dambeeya waa arrimaha siyaasadda xisbi kulmiye wuxuu dabar ka furay dhalinyaradii inay ka qayb gasho siyaasadda waa kii ka dhigay inay daada shaata jirka kaga tartamaan goleyaasha deegaanka waxaa maanta garanaysaan guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu waa nin reer awdala waa nin dhalinyaraha waxaad ogtihiin wasiirada wasiirka ugu daadaya lihi guuleed cabdi xasan waa nin dhalinyaraha waa nin reer awdala waxaad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad axmed yaasiin shacar ayaa leh waa dhalinyarta kuyuu ka mid yahay isaguna waa raggaa soo kordhinay maanta boos miiro ballan baan qaadnay ballantaan qaadnay waxa weeyaan in reer awdal wixii ka maqnaa inaan maalinba intii waqtigu saamaxo inay soo kordhaan maanta waxaa la dhisayaa qaran